waxaan amaanayaa mudane gudoomiye sidii xildhibaanadii iga horeeyay sheegeen xildhibaan wareed biixi oo sidaa la sheegay xildhibaan dadaal badan ee bulshada u furay xafiis taageeradan maanta dadka halkan fadhiya ee qaybaha bulshada kala duwan ay muujinayaan ay tahay taageero uu hore uga soo shaqeeyay xafiiskiisa ka soo shaqeeyay waxqabadkii xafiiskiisa way dastuurka hal maalin doodiisu dhacday laakiin muddo hadalkiisu soo socday waxaan runtii aad u ammaanayaa sidaa la sheegay ku dhiirashada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha inay ku dhiiradeen lixdan iyo laba sano kadib in dadka soomaaliyeed hadda wax bartay ee wax akhrin kara ee dastuurka u roon yaqaan in loo furo dastuurkooda oo lixdan iyo laba sano xaalado kala duwan oo badan lasoo maray in dib loo furo maanta dadkan waxbartay ay dastuurka akhriyaan oo wax u roon oo u fiican maanta la gaadho soomaaliya samaysato broses baanu marayaa ilaa dadweynuhu ka codeeyaan dastuurka soomaaliya maaragtay taariikhda uu soo maray isbedelada uu soo maray xildhibaan guuleed biixi baa ka hadlay dib ugu noqon maayo laakiin waxaan u sheegayaa in dastuurka dib loo fiiriyo muhiimada badan buu shacabka halkan fadhiya u leeyahay ayuu u leeyahay oo ay ugu weyn tahay in dastuurku waa heshiis bulsho wax nool weeye dadkan nool maanta ee soomaaliyeed ay helaan dastuur ay ku qanacsan yihiin oo iyagu akhriyeen ay ku qanacsan yihiin inay helaan waqtigaa dheer ee lixdan iyo dhowrka sano ah kadib oo wax badan adduunku iska bedelay siduu u noolaa inay maanta mid iyaga ku munaasiba samaystaan broses buu maraya laakiin waxyaalaha degdega shacabkan maanta taageersan halkani guddoomiye ay ka helayaan dastuurkan waan runtii sidii la sheegay sharaf kuu ah inaad jeeriso ummadda soomaaliyeed maanta u qaado waxu cuntama aad kuugu ammaanayo inaad ku dhiiratay hore u sheegay waxa weeye inay haddii dastuurka qabyada laga saaro oo heer qabyo wuxuu kaga baxayaa dastuur rasmiya noqonaya sida ku qoran isagu ama habraaca ku qoran marka baarlamaankani ansixiyo arrinta somalilan la dhammeeyo wadahadalladu ay dhammaadaan midnimo iyo heshiis ka soo baxo wixii ka soo baxay lagu daro dadweyne aftidiina loo qaado markaasuu final noqonaya laakiin dukumenti fiican oo kan maanta aad aragtay marmar xukuumaddii madaxweynihii ra-iisul wasaarihii golayaashii oo ishaysta ayaa laga saarayaa waa la qurxinayaa nidaam aan la ysku haysan oo fiican baa loo sameya laakiin faa'iidada degdega ah ee dadka halkan taageersan maanta taageerada u yimid ay ka helayaan oo aan filayo in xildhibaanku uu la sheergareeyay waxa weeye haddii lix bilood ama saddex bilood afar bilood kadib guddoomiye aadan uu final kii soo saaro golaha shacabka sidii kii laba iyo tobankii loogu dhaqmaa loogu dhaqmi doonaa waxaa dhammaan doonta in dadkan waxay imaan doonta inay wakiiladooda doortaan aa ku qoran wakiiladiina inay idinku doorataan xildhibaanadiina doorataan oo nidaamkii lasoo maray ee duruuftu keentay ee mar oday saxeexayay xildhibaanka mar tiro yar oo dadii saxeexayeen laga baxo oo shacabku si toosa usoo doortaan wakiiladooda ayaa ah faa'iidada degdega ah ee shacabku ka helayo oo dad ay ku qanacsan yihiin inay siyaasadda ku metelaan golayaasha u fadhiistaan iyagu gacantooda ku doortaan waa waxay idinka xigto qadar yar oo bila ah intii dastuurka laga ansixinayo marka iyo dadku inuu xisbiya noqdo oo 4.5-ka iyo qabyaaladda laga baxo oo loo gudbo mabaadii loo gudbo marka aad baan mudane xildhibaan iyo shacabka ugu ammaanayaa taageeradiina